هذا واحد سو جاري اكتيفيتي كان ما تسمين اكتيفيتي كان ما تسمين دونا وحوي هاي واحد راعي دونا كار تيبل يعني راعي دونا كار تيبل كني كار كيبل كني وحوي جيني مال ادي في عنا جيني مال ادي غير مكان شال واحد كره جيني يعني انه يسيو في ادي قرطان مقالة ده ينيو اكسبيرنس انه يسيو هذا كهر وان سميي مقالة اسطنبول ايام كوس سميي لكن ويك لدوين يهين تي مقالة اسطنبول كوس سميي كان عن كوس سمين دونا لندن مركب بل واحد ليه ان شاء الله لسه على اكسبيرنس ييجا فلوجين مانتا يو اكتيفيتي كان ما تسمين يو كار تيبل ee haga iga sarisa aya la maraya ee hadda ku yuga ayaan ku jiraa ku yuga sugiya ka badin insha Allah meesha aan gal doona kar cable-ka iyo dushiisa ayaan oo waxa ga socda arkiisii waxa weyn kar cable-ki weeyaan meesha laga raacana halkaas weeyaan ay ka bilaabmaya meeshu aad iyo aad u dheer tahay ee meeshu tagaya fiy aad iyo aad u qurbadan insha Allah ina ka helay rajaynaya ee sidoo kale meeshan waxa ku wareegsan dabaqi aad iyo aad u dheer qurux badan si dabaqan oo kale imka aad ayuu dheer yahay hadda saani tuso ee marka meesha u sareysa ee card table ku xugaariyaa dabaq kale ayuu gaariyaa waxaan ku socon doonaa meesha ayaan ku socon doonaa oo nutustan hadda waxaan dhaxtaaginaa barkeri ayaan dhaxtaaginaa meesha baa hor soo istaagto laakiin meesha laga raaca waa halkaas intaan u soo socday meesha laga raaca card cable-ka waxaan arkay wax ajiib ah ayaan arkay waxaan arkay wax sida nin u eeg bilaadana oo bilaadan loo sameeyay oo madaxiisa gacanta ku haysta oo iga dambeeyo aad iyo aad weyn ee saad wad jeedaan ba waa kan qofka waxaas iga dambeeyaa qof bilaadan ayuu weegyahay oo wuxuu ka go'ay gacanta ay ku gaaran lugta sidoo kale gacanta ayuu ku staar gacanta waxaan tustana fiiga ayna tustana bal sidoo weegyahay iyo waxaan arkay layaab kale duwan la socod wanaagsan bal waxaan tustana ninku sidoo weegyahay kaarkii bilkan ku socda safka ay dheer marka safka ayaan ku jiraa.